الله الرحمن الرحيم مانتا وحانا وقبصونا يشركي قدقى كهرتقى عذركى كوفيد 19 قل مدهير قل مدهوك قدقى إيو حفيسكى مدحوينها وحي وداقين تلوين كالدوين وحانا كدقى سنقى ورقهن كصاب سن كوفيد 19 إيه هالكى ومرعيب قدهان قل مدهوك وحكى صعدا وحي قلين تربضا وقصاب سن سيدي عذركى سلوغو هرتقى لها galmudug waxay leedahay xuduudiyad dhaadheer oo ay la leedahay Ethiopia sidaan ka warhaynaa Ethiopia waxaa ka jira cases badan oo cudurkan coronavirus ah oo lagu qiyaasay ilaa 200 case xuduuda Ethiopia iyo galmudug ay wadaagaan waxaa ka soo gashay gaadiid aad u fara badan sidoo kale gaadiid ka soo baxa magaalada Muqdisho oo cudurkan hadda aad uga jiro ayaa aad mataqaana galmudug u yimaada sidaa daraaddeed guddiga waxay ka tashteen bal sidii xuduudaha galmudug loo adkeyn lahaa oona looga taxadiri lahaa in ay soo galaan dad viruskaas wada sidoo kale waxyaabaha guddiga u qabsamay waxa weeye in la fidiyey oo heer degmooyin la gaarsiiyey guddigii guud ahaan bulshada galmudug waxaan ugu baaqayaa inay aada uga feejignoodaan viruskaas ayna qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka galmudug iyo guddiga guddiga ka hortaga caabuqan coronavirus meel fiican ayuu hadda hawsha marinayaa laakiin bulshooyinka galmudug waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ilaa iyo hadda waxaa suurtagalay in iskooladina ay xiran yihiin xarumihii lagu ciyaari jiray kubadda cagta iyo bulshada ay isugu imaan jireen la kontrolay oo la joojiyey waxyaabaha hadda ugu dambeeyay galmudug coronavirus ka jira waxaa ka mid ah case baaritaankiisa lagu maqan yahay oo gurceel ah iyo case kale oo asana baaritaankiisa lagu maqan yahay oo ka jira magaalada Gaalkacyo ilaahay waxaan rajaynaynaa in baaritaankaas uusan positive noqon laakiin baqdin badan baa jirta in coronavirus uu usoo gudbi karo galmudug haddaan nahay madaxda dowladda galmudug waxaan aad uga taxadaraynaa in cudurkaasi uu faafo una soo gaaro waa mahadsantahay.